wixii ka dambeeyay burburkii dalka markuu dhacay kadib dad badan ayaa ka barakacay gudaha Soomaaliya kuwaas oo nolol ka duwan mid gudaha ka jirta u raadsaday dalka dibadiisa waxaa jira gabdh badan oo inta badan sameeyay magac iyo sidoo kale in dunida inteeda kale ay ku yeeshaan saameyn kala duwan Ifraah Ahmed waa mid ka mid ah gabdhaha iyagu oo ololeeya arrimaha la xiriira gudniinka iyo sidoo kale caawinta dadka barakacayaasha ee ku nool Soomaaliya Sideedii sare u dambeysay waxay ka shaqeynaysay arrimahaasi iyadoo wax badan ka qabatay sida magaalada gudaheeda in dadku ay ka wacyigeliso arrimaha la xiriira gudnooyinka iyo sidoo kale in laga foojignaado Ifraah bishii October 13-keedii waxaa la gudoonsiiyay abaalmarin ay ku mutaysatay waxqabadka iyo shaqooyinka kala duwan ee ka qabatay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Ireland ay ku nooshahay waxaan weydiiyay sababta ka dambeysa guusheeda iyo waxa ay filanayso oo xiga xilligan runtii biladan wax lagu siiyay maadaama aan arrimaha weyn ka shaqeynay biladan waxay gudoonsiiyay concern worldwide oo ah hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa Soomaaliya iyo Afrika adduunka oo dhan hay'addaas oo maaragtay Ireland headquarterkeeda uu yahay biladan waa bilad sharafeed oo la siiyo haweenka guusha gaara amba horumarka gaaro sanadkii hore waxaa la siiyey haweeney Irish ah oo maaragtay UN-ka xuquuqul insaanka safiir u ahayd ka horna safiirka Ireland u fadhiyay dalka France ahayd sanadkan aniga la gudoonsiiyey Ifraah oo inta badan sameysa wacyigelinno la xiriira gudniinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ayaa waxay tilmaantay in dadka Soomaaliyeed weli badankood aysan fahmin dhibaateynta iyo sidoo kale waxa ka iman kara in gabdhaha markii loo gudo fircooniga maskaxaani jir ahaan bay dhaawacmayaan taas beddelkeedana loo baahan yahay sida ay sheegtay in laga foojignaado waxay tilmaantay in 8 sano Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ku dhow ay ka shaqeynaysay wax badan dadku ay fahmeen balse sidii hore weli meel u dhow u taagan yahay gudniinka fircooniga sida ay tilmaantay waxaan barnay inay meelahaas aadaan si caawinaad ay u helaan sidoo kale gabar inaan la gudin wacyigelinna ka siinay haddii ay dhacdan in maaragtay ay isbitaalada aadaan taas kaliya xitaa ma ahan hadda Soomaali waxa arkaysaa gabar haddii gudniin lagu sameeyo gabadhii ay dhiig baxaysa saacad in isbitaalada loo soo caro markii hore waxaan maqli jirnay 2016 waxaan arkaynay gabdho badan oo way dhimatay waa la guday dhiig bixi u dhimatay dhaayo hadda waxaa maqleynaa in gabdhaha hadii la gudo markaas baadiyaha lagu gudo kale isbitaalada loo soo cararo si ay u helaan badbaado caafimaad waa ka xumaa inuu gudniinka weli socdo laakiin waxaan ku faraxsanahay in shaqadeena ay horumar fiican ay gaarsiisan tahay oo maaragtay dadkii wacyigelin ay haystaan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo Ifraah ay siisay SMS Somali TV ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay in haddii la heli lahaa sharci xadeynaya gudniinka iyo sidoo kale cidii lagu helo in sharci ama maxkamad lala tiigsanayo waxay tilmaantay inay yaraan lahayd sida wadamada kale ee adduunka ay ku dhaqmaan dowladda federaalka Soomaaliya ayay u soo jeedisay inay dhaqangeliso sharciga la xiriira gudniinka oo ay tilmaantay in wax badan uu ka qaban karo dhibaateynta loo geysanayo gabdhaha kaliya waxaad sugeyn waxay tahay in sharcigii xakameynaya inaan hayno waa ognahay sharciga waxa waaye kaliya in sharci leenahay bulshadana Soomaalida waa dadka ka cabsada sharci haddii aan haysano sharci in oo maaragtay gabar aan dhibaato lagu sameynin oo sharcigaas xakameynaya balse loo baahan yahay wacyigelin badan in la sameeyo Ifraah waxa ay tilmaantay roobabkii u dambeeyay ee ka daayay dowladka Muqdisho in saameyn xoogan ay ku yeesheen dadka ka soo barakacay abaaraha iyo sidoo kale colaadaha ka jira guud ahaanba Soomaaliya iyadoo tilmaantay in dadkaasi aysan helin kaalmooyinkii loo baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqday halka gobollo kale oo fogfog caawinaad iyo kaalmooyin ay gaarsiinayso beddelkeeda looga baahan yahay in dadka gudaha ku nool ay gaarsiiso caawinaada gaar ahaan dadka barakacayaasha si loo badbaadiyo noloshooda qofka fikira ma laha dadkii barakacayaasha deganaa oo ku noolay sidee u nool yihiin aad ay ii walwal gelinaysaa taas waana maaragtay waxa aad lagu xumaado dowladda guddiga xil saartay guddigii Muqdisho ka tilaabsaday wuxuu aaday gobollada waxay ahayd baahida meesha ka jirto in gurigaada laga bilaabay qarniyaal badan waxaa jiray in dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalayeen gabdhaha inay u gudaan balse sanadihii dambe waxaa jiray wacyigelinno badan oo ku aadan in la joojiyo arrinkaasi taas oo hadda u muuqanaysa in 19% dadku ay hadda fahmayaan
إن قبلها يو جدان سنة ده سيدي باتوين لوغة بدباديو غارهان مسكح ده يجير كيدا با إن دي باتوين يسو غارتو تاس أو إفراح أي تلمانتي إن دي باتوين كلا دوان لغا دحلو أو أي يدو إن دي هيدا كو عرقتي.